kalsoonidu ha noolaato mar kasta, waayo dadka ku liidaya berri ka maalin iyaga ku saabatoy doona. Amalaha ayaan tagay anigoo waalidka isla socona, marka waxaan ku waxaan doonayaa inaan iskuulka dhigto. Kelmaddu guri, markaa aan xataa ilaahay ka imaan ku qoslo markaan xasuusto. Wixii guri kuwii laxaadka lahaa baan u taagoweynaya adigoo laxaadla. Sidee baad ula qabsan kartaa? Waa wiil ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba, isla markaasina uu kala dhantaalan yahay lixaadkiisu. Sunnaha nolosha ayaa ah in ruux kasta oo dunida ku hooman uu yeesho hamiya higsi uu gaaro oo khaas ah isaga iyo naftiisa, uuna ku taama inuu marunka dhammeeyo. Hase ahaatee, Maxamed isagoo caqabad weyn hor yaallo ayuu wajahay inuu riyadiisa rumeeyo. Inkastoo lixaadkiisu aanu dhammaystirnayn, haddana sida uu sheegay, waxaa haleelay Maxamed caqabadii koowaad oo isaga horgudubtay in uu wax barto sida dadka kale asaagiisa. Taasi oo ahayd maamulkii dugsigu rabay inuu wax ka barto. Waxaan u sheegay qisada dhexmartay isaga iyo maamulka bilaabiyay iskuulka. Waa dhacdada ilaa xataa alaanka aan isidhaahdo niyow beriga dadku si yara ahaayeen ayaa waxaa dhacday. Maamulaha ayaan tagay anigoo waalidka isla socona, marka waxaan ku waxaan doonayaa inaan iskuulka dhigto. Kelmaddu guri, markaa aan xataa ilaahay ka imaan ku qoslo markaan xasuusto. Wixii guri kuwii laxaadka lahaa baan u taagoweynaya adigoo laxaadla. Sidee baad ula qabsan kartaa? Markaa waxaan ku leeyahay anaa la qabsan karaa, waan qoran karaa, waan aniga naftayda ku filan. Maybi guri, ee orod, halkii baan maalintii ka tagay. Maalin labaad baan ku soo noqday. Maalin labaadina waxaa ii ogolaaday macalin reer horeeyay. Waxaan ka bilaabay Hargeysa, waxaan ka bilaabay dugsiga maxay ahayd Cabdillaahi Mascuud 2007. 2012 waxaan bilaabay iskuulka dugsiga oo imika loo yaqaano Waraabsalaan Primary School, halkaas oo aan hayaankay waxbarasho ilaa Starter 6 isaga ku dhigtay. Starter 7 ilaa Starter 8 waxaan ku dhigtay Burco, iskuulka loo yaqaano Cali Xuseen Primary School. Haatan iyo imkan waxaan ku jiraa dugsiga sare ee Sheekh Bashiir Secondary School, sanadkan oo aan ahay Form 4. Beehay waxaan la baaji karin. Haddana Maxamed waxaa iga sheekeeyay sababta keentay inuu waayo lixaadkiisa. Dadku 1998-kii ayaa waxaa ku dhacay afarteeda waxyood xanuun lagu yiri, markaa la yidhi lagu sheegay hadda gaangari. Markaa waxay go'een, markaan hal sano jiray, ay falcelinno kala duwan oo bulshada uu ku noolaa uu kala kulmiyey, mid uu ku farxay isagoo kala tolo, mid dhibsadaba. Maxamed waxa uu sheegay, horta qof kastaba waa soo dhigo. Anu Ismaelihii waad la hadlaaday. Waxaan u haystaa iminka maanta inaan lixaadkaygii aan haysto. Sida ay dadku u dhaqmayaan, ay soconayaan, ay wax u baranayaan, wax u qabsanayaan, in baan maanta la mid ahay. Sidoo kaleeto, waxa uu baraha bulshada ku kulanto uu dhiirigelin ugu soo gudbiyaa dadka isaga oo ku taageera inay nolosha halkan u galaan, isla markaasina ay iska dhiibin xaalad kasta iyo waji kasta ay ku sugan yihiin. Weliga haraja dhigin, maxaa yeele marka ay qorraxdu dhacdaba waxaa soo baxa dayaxo aad u qurux badan. Markaa waxaan adeegsaday aaladooyinka lagu isticmaalka badan yahay ee TikTok. Haatan Maxamed waxa gabagabo waa waxbarashada dugsiga sare oo uu ku jiraa sanadkii u dambeeyey. Wax kasta iyo caqabad kasta oo la kulmay Maxamed waxa haatan uu ku taamayaa inuu goosto midhihii tacabkii iyo halkankii uu soo galay. Xamse Talxa, wararka telefishinka madaxa banaan ee Star, gudaha magaalada Hargeysa. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.